waxaa la qaybiyey 458,348 xidhmo oo cawska qallalan ah 33,890 kintaal oo calafka nafaqaysan lala gaarsiiyey 89 degmo iyo 3 maamul magaalo. waxaa la daweeyey xoolo dhan 7,807,313 neef oo iskugu jira meesiyada xoolaha lagana fuliyey 93 degmo. waxaa baadhitaan cudurrada laga fuliyey 82 degmo halka 67 degmo oo ka mid ah laga xaqiijiyey cudurrada kala ah furuqa ariga, duufxaarka, sambabka riyaha, caburka ariga iyo furuqa geela, cabeebka iyo salmonellasiska. si kooban calafka gurmadka abaaraha 75,600 waa calafkii 2013 la beeray ee iska kaashadeen xafiiska iyo LLRB iyo RBLRB. 36,120 waxaa na siiyey wasaaradda beeraha iyo heer federaal. 21,000 waa dariiqda deegaanka amxaarada ay noo keeneen. 45,000 waxaa beeray xafiiska. 237,988 waxaa iibiyey xafiiska. 28,200 waxaa beeray xafiiska oo kaashanaya LLRB. 14,440 waxaa bixiyey ama inooga deeqay hay'adda FAO. 10,000 oo kintaal waa lacagtii abaaraha xafiis ahaan deegaanka uu siiyey. 4,000 oo kintaal waa mashruuca RBLRB. 18,000 oo kintaal waa hay'adda ICRC. 1,890 kintaal waa hay'adda FAO taa oo si guud u dhiganta 458,348 xidhmo iyo 33,890 kintaal oo ah calafka nafaqaysan. fulinta baaritaanka cudurrada dilaaca waxaa qorshaysneed 52 degmo in laga fuliyo. waxaa laga fuliyey 82 degmo. 67 degmo ka mid ah waxaa laga helay cudurradan furuqa adhiga, duufxaarka, sambabka riyaha. cudurrada ayaa laga helay 67 degmo oo ka mid ah. in la soo iibiyo hal xidhmo oo dawada iyo qalabka caafimaadka xoolaha isugu jira iyo noocyo kala duwan 100% way qabsoontay. in la tallaalo 13 milyan oo neef lagana tallaalo xanuunada xuduudada isaga gudbo. waxaa la tallaalay xoolo dhan 7,674,763 neef lagana fuliyey 54 degmo taasoo u dhiganta 59%. sababta keentayna waxaa weeye xoolaha tallaalka body weightkooda maadaama uu hoos u dhacay lama tallaali kara ayay ka dhigan tahay oo waxaa la xoojinayaa daweynta. in la daweeyo xoolo dhan 5 milyan oo neef oo isugu jira dhammaan meesiyada xoolaha. waxaa la daweeyey 7,807,313 neef oo isugu jira dhammaan meesiyada xoolaha lagana fuliyey 93 degmo taasoo u dhiganta 156%. in laga shaqaysiiyo 9 kiliinikiyada caafimaadka xoolaha oo ku kala yaala Jigjiga, Dhagaxle, Gobyarey, Lafaciise, Harta Sheekh, Bulaala, Shilaabo iyo Jarati fiilto 100% waa laga shaqaysiiyey wayna shaqeeyaan. ku tababarida 200 oo xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha nidaamka daryeelka xoolaha ama animal welfare standardka loo yaqaano ee goobaha dhaqashada iyo gowraca xoolaha. 200% baa la tababaray 100% way qabsoontay. in 150 xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha lagu tababaro habka nidaamka soo gudbinta xogta cudurrada xoolaha ee maalinlaha ah. waxaa la tababaro 147 oo u dhiganta barsanti ahaan 98%. in 150 xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha lagu tababaro habka nidaamka soo gudbinta xogta cudurrada xoolaha ee bilaha ah iyadoo la isticmaalayo foomka doofaarka 100% way qabsoontay iyaduna.
in 189 xubnood laga soo xusho clusterka mashruuca LLRB laguna tababaro habka wax soo saarka kalluunka 100% way qabsoontay in laga shaqaysiiyo 21 sayladood oo ku kala yaala degmooyinka gobolada Jarar, Shabeelle, City, Faafan, Qorraxay, Erar iyo Liibaan 100% iyadana way qabsoontay oo waa laga shaqaysiiyay in la dhameystiro dhismaha saylada Hargadab ee degmada Gorbaqaaqsa waa la dhamaystiray 100% iyadana way qabsoontay in la dhameystiro dhismaha maxjarka xoolaha Camadle wuxuu marayaa 60% caqabado badan oo ka jirana way jiraan maxjarka kulay in badanna wuu soo socday ilaa 10 sano caqabada inteeda leegna way ka jiraan wuxuuna u baahan yahay wajiga uu ka socdo waji ka bedelan in loo wajaho presentation aad u fiican buu soo jeediyay xafiisku waxaan kaloon ku amaanaynaa xafiiska dadaalkii uu ka qayb qaatay arrimihii ka jawaabidda abaaraha ha ugu badnaato arrimihii calafka annagu hadda 3 qaybood baan ka eegaynaa xafiiska qaybta koobaad qaybta strategic coverage-ka iyo waxyaabihii qorsheysnaa ay ahayd inuu dhamaystirmo iyo waxyaabahan talahaan u siinayno dhanka target-ka marka laga eego runtii coverage-ka ay ahayd inuu gaadho xafiisku oo ahayd 44 inuu gaadho 43% buu gaadhay oo ka dhigan inuu 1% kor u kacay dhanka marka laga eego animal health-ga dhanka kale arrimaha livestock disease-ka oo 27 up to 25.5% inuu gaadho ahayd ayaa wuxuu kor u kacay isna 1.5% marka dhinac laga eego 1% iyo 1.5% buu kor u kacay sanadkan coverage-keedu iyadoo ay ka dhigan tahay in la talaalay xoolo ka badan 7 milyan targetkii ahayd inuu gaadho talaalka daaweynta uu 7 milyan ka badan xoolo la talaalay targetka oo talaalka in la talaalo 14 milyan ay hoos uga dhaceen oo ilaa 7 milyan oo gaadheen oo ka dhigan 59% dhanka strategic coverage-ga mashaariicaha ay ahayd inay dhamaystirmaan runtii haddana sanadkan hoos u dhacay waxaa ka mid ah kliniga Wardheer shaybaadhkii xoolaha Qabri Dahar iyo arrinta aad u taagan oo maxsharka xoolaha Camarle oo aad soo noqotay oo 60% ay ku sheegeen laakiin ay aad uga sii yar tahay qodista ceelashan Wardheer iyo Awaare oo 85% ka hooseeya iyo barnaamijka DRSLB qorshahay ka qabanayeen goobaha Anaane Qodaxle iyo Elxaar oo iyaguna ka hooseeya 70% waa qorshayaashii ahayd inay dhamaystirmaan sanadkan oo dhamaystirmin waxaan ugu soo gabeynaynaa in commentiga ugu dambaysa aan ku siino arrinta livestock production and productivity-ga oo ahayd arrinta ugu muhiimsan ee strategic pillar-ka xafiisku ku taagan yahay oo sidii loogu talagalay targetkii ahayd in ay yidhaahdaan waxay ahayd maanta in presentation-ka ay ku jirto production-ka livestock aan gaadhnay oo direction-kii ugu dambeeyay la siiyay 9 biloodna ahayd inay ku soo daraan warbixinta arrinta ku xigta waxay arrinta livestock marketing-ga suuqgeynta oo iyaduna aan warbixinta ku jirin on talahaan u siinayno in ay doorkii strategic laga qaadan lahaa livestock marketing strategic ay ku xoojiyaan arrinta kale waa ka shaqaysiinta klinigyadii xoolaha oo iyo human resource-ga loo baahnaa oo aynu ku soo darin inta klinig ee sanadkan la shaqo geliyay wali ay fiican yihiin oo 22 sayladood sanadkan la shaqo geliyay arrinta kale ugu dambaysa waa private sector development strategy-ga waaysan ogsoonahay in la hormariyo xoolaha deegaanka waxa koo ka ah in xoog la saaro in private sector lagu empower gareeyo marka taalaftigeedana waa qorshihii 9 bilood ugu dambeysay lagu siiyay direction-ka in ay xoog saaraan taana run ahaantii ay comment ahaan u siinayno arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan waa cost recovery-ga saan ogsoonahay deegaankeena hadda saylidaha ka jiray even way isku filaan laayihiin saylidii hadduu ay deerku wax ka noqdo ama si kale wax uga dhaco cashuur bay ka qaadaan service charge bay ka qaadaan stillna waxaan xafiiska xooluhu wuxuu dadaal ku sameynayaa in uu caawiyo
sayladihii marka miyayna ka muhiimsanayn in aan xoog saarno in halka ay dib ugu soo noqon lahayd in sayladaha badani ay nidaam la isku filnaan karaan oo lacagtan badan ee subsidy-ga xafiisku ku kabayo ay naga yaraato oo arintaas qorshe kale oo ka duwan loo sameeyo aad ba maasantiin waxa qorsheysnay iyo wixii la qabtayba si cad baa loo soo dhigay marka halka waan bogaadinaynaa sidoo kale maxaan bogaadinaynaa run ahaantii xafiiska xagga abaaraha gurmadkii oo si cad ugu qayb qaatay hadday noqoto daaweynta xoolaha hadday noqoto talaalka hadday noqoto in la qaabiyo calafkana badbaadiyo xoolo aad u tiro badan maxaan leenahay marka run ahaantii aad buu u dadaalay dhanka markaan eegna xagga xafiisko strategically 3 pilar buu leeyahay marka pilarka ugu horeeya in sare loo qaado production and productivity markaan eegno muxuu leeyahay KPIs salahan in animal products sida caanaha sida maxay hilibka in had salaam markaan production magan leenahay sanadkan imsaal litro caana ay ahayd in maar la soo saaro ama la gaarsiiyo sidoo kale hilibka sidoo kale maxaa leeyahay productivity markaan eegayno xoolaha neefki imsaal litro caana laga helay haday loo noqoto haday geen noqoto xageed in la gaarsiiyo sidoo kale hilibka imsaal kg way neefkeena xoolaha ma ogna xoolaheena in maar genetically ay yihiin kuwa aad u hooseeya haddana howlo fiican la wada xagga maaragtay in hidaha xoolaha sare loo qaado ayadoo la isticmaalayo rimika cameedyada marka halka si cad looma qeexin KPI-yada marka doctorkan uu sheegay daahir tan kale maxaan leeyahay xafiiska xagga mashaariicaha dawladda waxaan leenahay xafiiska aad buu u dadaalay run ahaantii waa xafiisyada mashaariicii soo socday dhameystiray markaan eegno mashaariicaha dawladda waxaan garanaynaa 2 mashruuc baan maaragtay taagan mashruuc waxa weeye mashruuca wardheer ee veterinary clinic oo muddo aad u badan taagan wasiirkan wuxuu sheegay in talaabo la qaato fiican tahay balse in la dardar geliyo loo baahan yahay sidoo kale laboratory qabri dahar ons lahayn muxuu adeegi doonaa ilaa 3 gobol asagana in badan buu soo jiitamay ayada nafteeda in la dardar geliyo marka maxaan leenahay guud ahaan mashaariicaha laga furnayo projectada sida DRSLB sida maaragtay RPRRB-ga kuwa waxa laga yaabaa maadaama inta badan xafiisku ka baxsan yahay oo wax federal lagu maamulay ay yihiin way jiitamaan wali mashruucan RPRRB-gu uu dhamaaday 5 ayl waa la qoday mashruuc uu dhamaaday qodadtiin way socotaa marka hadda aylka wardheer oo kale waa fidhig lagu qoday muddo 7 bilood uu taagan yahay bal maxay tahay sababaha uu taagan yahay in la eega tan kale waxa weeye rimika cameedyada laga dhisay gobolada maxaa looga talagalay in hidaha xoolaheena sare loo qaado markaad eegto qalabka waa la geeyay waa la dhameystiray functionality markaad eegto ilaa in badan maaragtay howlo fiican laga ma qaban oo warbixinta kama muqonin inta xoolo ee loo sameeyay maxay ahaydey rimika cameedka loo sameeyay iyo natiijada laga gaaray marka maxaan isleeyahay partly waxa weeye wax la xiriira attitude-ku dadkeen maxay u arkaan rimika cameedka wax maaragtay social taboo ah yani inaynu wanaagsaneen oo wax hadee maaragtay ka baxsan dhaqankooda inuu yahay marka in lala halgama xagga maaragtay maskaxiyan la bedelo aragtidooda la bedelo maxaan u maleynayaa in wax badan aan laga qaban guud ahaan maxaan leeyahay xagga sayladaha howlo fiican baa laga qabtay balse maxaa jira saylado la dhameystiray oo aan functional ahayn tusaale ahaan dhanaan sidoo kale maxay ahayd dhagax madow fiiq yani waa la dhameystiray balse adeeg ma bixiyaan marka waa naftooda in adeeg la saaro waan dareemayaa waa kuwa ugu dambeeyay ee la dhameystiray balse functionality-gooda in laga dadaalo sida kale xafiiska run ahaantii waan bogaadinayaa shaqooyin aad u badan buu qabtay intaan baan kusoo koobi lahay waad mahadsantiin xafiiska xoolaha kulli warbixin qurux badan mu soo jeediyey annaga inspection ahaan waxqabadka ma qiimeyno iyo qoraalladan warbixinada la soo gudbinayo waxaan toos u qiimeynaa ama aan u eegnaa oon reporti ahaan kusoo eegnaa financial systemka xafiiska overall seebuu u muuqdaa maxaa improvementia maxaa dhaliiloo jira ayaan soo jeedinaa qodobada aan ku soo jeedinayna waxaa ka mid a internal control systemka how is inteen leeg buu adag yahay ama uu jilic yahay weak yahay qodobka labaad ee ku soo qiimeynaa waxa weeyaan expenditure managementiga ama nidaamka uu kharashaadka u bixiyo iibka u fuliyo waa sidii qodobka saddexaad waa property managementiga xafiiskani wuxuu ahaa xafiisyadii ugu liitay nidaamka maamulka maaliyadda
waana xafiiska keliya ee ka faa'iidaystay isbeddelkii aan samaynay deegaanku uu sameeyey nidaamkiisa xisaabaadka sidii hore uu ahaa iyo sida iminku yahay aad buu kala duwan yahay improvement badan ayaa ka jirta laakiin dhaliil wuxuu ku leeyahay xagga property managementiga weli halkii loo baahnaa kamuna gaadhin xafiiskan waa xafiisyada deeqaha ka hela heer federaal ama adduunka world bankiga hay'adaha deeqa bixiyaana qaar waxaa jira iska dhib badan oo audit in badan soo sameeya marka waxaa jira deeq la yiraahdo locuska ama ayaxa hay'ad inoogu deeqday oo inaga caawinaysay hay'adda waxay soo iibinaysay germination seed ama improvement seed wax la yiraahdo soo iibinaysay lacag 60 milyan ayaa ku baxday 60 milyan procedure khaldan ayaa loo bixiyay waxay ahayd shirkada haysata germination seedka in laga soo iibiyo oo tested oo qualified ah shirkadii lagama soo iibin shirkad subcontract qaadatay baa laga soo iibiyay xafiisku dadaalo uu muujiyay uu bixiyay 100% seedkii waa la saxay oo dhibaatadii ka jirtay audit findingskii jiray waa la saxay marka xafiiskan waxaa ka muuqata improvement dhanka financial systemka ah wax dhaliila oo nimanka u hayno oo ka ahayn property administrationkana ma jirto aad iyo aad baad mahadsantiin in xafiiska xoolo presentation aad u qurux badan soo jeediyay markaan u gudbo adeeg bixinta xafiiska xoolo darajadu aaladu ka taagan yahay 63 xafiis waa darajada 19aad hadda ka hor out of 129 buu ahaa hadda sartiibo 2 galay oo wax yar 3% uu ku kordhay isbedel aad u balaaran oo xaqii commentigan kala qaadanay markii aan joognay kabineyga wax aad u balaaran oo xaqooga ka jiray ma jiro dadaal aad u fara badan oo looga baahan yahay hal comment anigana aan ku darsado halkan commenting I think presentation ka qaarkood ku jiray laakiin hadii maybe saan anu commenting u dhigo yahay waa good hadii ay yihiin hadahan deegaan ahaan iyo dawlad ahaanba hal shay ayaa la isla qaatay in aan dawladda budgetka bixinaysa ma ahayna extra in aan anaku waxaan abuuri karno financially meel naga soo galo in aan taan ku fikirna aalad jirtay way jirayeen marka ka xafiis ahaan may iyagu xafiiskooga centerka xoolaha lagu xanaaneeyo caanaha ayaga xafiiskooga soo simaada ma in degmooyinka iyo shicibka waxa loo sameeyay xafiisku market isaga gaar u ah financially dawladda meel wax uga soo galaysa haduu fikir ahaan 2015 qorshihiisa inta ku darsado ay u fulin lahaa was better for dawladda iyo xafiis ahaanba gabi extra gabi ban yaa lagu heli lahaa veterinary jarrati ma shaqeeyo cliniga jarrati waana la dhisay laakiin functionality-giisu ma shaqeeyo warbixintan hadda kuma jirinba sidoo kale to meesha digaaga jarrati poultryga waa la dhisay laakiin ayadna waa sida kadalika ma shaqeyso iskaashatooyinkana waxaan ka sugaynay xafiiska xoolaha inuu sameeyo marka labadaas su'aalood bal inay xafiis ahaan ka jawaabaan marka aad iyo aad buu mahadsantiin laba sayladood baa ku yaala gobolka Doolo degmada Wardheer iyo qabalaha Garloo gube labadaas midna ma shaqeeyaan laguma soo darin reportiga weeyaan tan kale waxa weeyaan veterinary clinic laga dhisay degmada Wardheer sidoo sheegay reportigan uu ku soo daray laakiin shaqo kama socoto waxaan u qaadanayaa inaan shaqo ka soconin wuxuu yiri shaqo ka socoto wasiirku maadsan yahay laakiin shaqo kama socoto tan kale ceelka waafduug xafiiska xoolaha qaybtiisan RBLRB-du ay qodaysay wuxuu ka cabanayaa waa lacag la'aan weeyaan qodaalkii wuu socdaa laakiin lacag la'aan buu ka qabanaya taasna inay xal u raadiyaan baan u sheegaynaa xafiiska aad baan ugu mahadcelinaynaa ka qayb qaadashada abaarta runtii wuxuu ahaa xafiisyadii muuqday waa wax qabadkoodu su'aasha kaliya aan weydiinaya waxa weeyaan ceelka mashruucan uu qodahay DRLSB ee awaare ceelkaas waa la kaysan gareeyay marka in yaani sida uu xaaladiisu tahay situationkiisa in sax loo dhaga fiican 290 buu ku istaagay markuu marahayo marka ceelkaas ma failure ba mise waxba qorshe kale jira waaba already waa halkaan uu ku istaagay marka ceelkaas rabaa in faahfaahin laga siiyo waxaan weydiin lahaa
xafiiska xoolaha abaarta xilligii kolley si fiican buu uga qayb qaatay markii la dhaho dhanka calafka xoolaha laakiin waxaa jira xanuuno badan oo aad u soo noqnoqonaya oo xoolaha aad ugu dhacaya oo hadda bilihii ugu dambeeyey xoolo badan oo waxa weeyaan geel u badan baa la-aanayay walow geedo kala duwan ay daaqayeen daraasaad ma lagu sameeyey geedaha ay daaqayaan xooluhu ay ku dhimanayaan siiba xoolaha geelahay bilihii ugu dambeeyey geelal badan baa ku dhintay deegaanka maadaama dadkeenu iska xoolo dhaqata yihiin haddana geela xaggiisa markii ay xanuuno noocaasa dareen badan bay dhalisaa oo dhanka bulshada ah marka arrintaa daraasaad ma laga sameeyey waxa weeyaan geedahaas ay ku dhimanayaan xoolaha su-aashaasaan weydiin lahaa mahadsantiin dhanka hadafyada xafiiska 3 sano u dambeeyay warbixinta xafiiska hirdagaan aan daawanayay oo eegay waxaana aad u interest gareynay oo fiirin jiray hadafkan dhanka suuqgeynta bulshadana waxa noqoto dhanka suuqgeynta dib badan bay ku qabaan xoolihii maxaan ku dhahay meelo kala fog oo dadka kala duwan bay geenayaan qaarkood deen baa lagaga qaaday oo muddo badan bay u joogaan qaarkood xoolaha waa laga dhacaa haddana afduub baa la sheegayaaba marka xoolo dhaqatada dadkeena xoolo dhaqatada ah dhanka suuqgeynta kulli xafiiska ka awood badan tahay xukuumadda laftigeeda ka qayb qaadataa loo baahan yahay bal qorshe bilow in la sameeyo oo dhanka suuqgeynta ama xoolaha lagu dhoofiyo diyaarad ama lagu dhoofiyo maraakiib xoolihii maxaan ku dhahay qiimihiisii baa hoos u dhacay dadkii nolosha ku tirsan yihiin waa xoolaha marka taas xafiisku waxa uu qorshaysan ama wax bilow haduu jiro inuu sheego warbixintan kama muuqan kulli kama arkin wax dhanka suuqgeynta hadafka hal qodob ka muuqday ah foojaro loo sameeyo noocaas kala marka taas xafiisku inuu mudaan gaar siiyaan warbixin wasan aad maasantiin midna su'aal baan ka dhigay midna comments baan ka dhigay mid waa comments waxa weeye gaaguurta casriga ah inta badan meelahan Highlandiga laga soo iibiyaa iyagoo ka tayo badan oo ka fiicanna deegaankeena lagu sameeyaa waliba kuliyada aad u sameeyay sanadkii hore kale I think waxa joogaan maray Suuriya waan kala hadlay baa xafiiska haddana wali waad ku soo socotaan meelahaas miyaynan haboonin inaan meelaheena ka qaadano dhiirigelino enterprise-yadeenan deegaanka arrintaas waxoogaa way soo yar noqotay in bal arrinta xafiiska hoos eego waa comments taasi arrinta kale waxa weeyaan ceelka mooyaale la qoday dhamaystirmay ee biyo laga waayay madrasad laanba ceelka la bilaabay miyaan resource khasaare ahayn arrinta ceelkaasi hal qodob oo kale hadda aanan qornaan ugu soo dhacay waxa weeye aan ku yar darsaday arrintan ganacsiga xoolaha khaasatan xuduudaha dhib fara badan baa ka jirta dadkiina xoolihii ma deynayaan way bixinayaan haddii aanan nidaam loo sameynin iyagii iyo qolihii contrabank iyo waxa ilaalinaya way isla kadeeday nidaam lagu cashuuro oo inta cashuur loo jaro oo inaga dakhli naga soo galo wixii marka tracay inta loo sameeyo wixii aan elsina gaadhin inta saw badnayn nidaam caynkaas xafiisku inuu sameeyo muxuu dadaal oo ka galay maxaa uga qorshaysan si aan uga badbaadno dilal baa dhacaya dhibaatooyin baa dhacaya dadkiina ma deynayaan waxyaabaha caynkaas oo kale ah si aynu xal waara ugu helno oo kale bal xafiisku maxaa istiraatiijiyad uga qorshaysan intaasaan kusoo koobi lahayd mahadsantii mid waxaan weydiin lahaa laga yaabo inay strategic tahay xafiisku waxaa ku jiray presentationkiisa calafka xoolaha inuu isagu gacanta ku hayo beero meelo kala bedelan uu beeray taa miyay dependency bulshada keenaynin miyay istiraatiijiyad ma jirtaa in dadka intii la abaabulo ayaga la empower gareeyo wixii la tuso xafiisku hawa supervise gareeya dadkii wixii say u sii fido meesha xafiisku ka haya mar walba dependency bay keeno in wax laga sugo in dawladda iyo xafiiska xoolaha laga sugo mar walba calaf bay keenaysaa marka halkaa waxaan dhihi lahaa qorshe ma jiraa aad arrintaa kaga guuraysaan oo dadkii aad ku abaabulaysaan ta kale digaag baa qorayd 36 degmo LLRB in xarumo digaag laga sameeyo oo dad kooxa aad u tababarteen majestic kootoon baa maadaama projectiga uu ka jiro sidii awal horeba meelaha qaarkood ka dhici jirtay miyaan digaag wuxuu u baahan yahay in wixii la istaadhigareeyo cimilada uu la qabsanayo qalabkii meesha koronto inay leedahay calafkiisii ku heli lahaa waxaan lagu qoodiyo waxaasoo dhan ma la fiiriyo mise waa justice kootoon projectiga maadaama uu ka jiro aan ka waxayno halka labadaas su'aalood baan clarification uga baahnayn aad baa u mahadsantihiin kliniga wardheer waa run shaqadiisu gaabis badan ayaa ka jirta sida loo baahnaana loogama shaqaynin sababtuna hore aan u sheegnayo qandaraaslihii la siiyey waxaa la siiyey saylad ku taala dhagax madow iyo kliniga wardheer labadaaba waa la siiyey labadiiba wuu ku feelgaroobay labadiiba waan ka wareejinay sayladda dhagax madow hadda waa la dhammaystiray maadaama qandaraasla kale la siiyey si degdegna ugu dhammaystiray kanna qorshahan ugu talagalna waxay ahayd sidii sayladda sida ugu dhaqsaha badan inuu ku dhammeeyo
haddii hadda gaabis kale uu ka jirana sida ugu dhaqsaha badan waan ka jawaabaynaa jawaab degdeg ayaan ka bixin doonaa hadduu rabbi raalli ka noqdo maxjarka dhibaatooyinkiisa waa dhibaatooyin 10 sano ugu dambeysay halkan looga hadlayay sidaan u sheegayna waxaan leeyahay qaabku hadda ku socdo haddii lagu sii wado annagana kama jawaabi doono kuwa naga dambeeyana kama jawaabi doonaan baan isleeyahay sababtoo ah financial qaabka lagu howlgalaya iyo complicatedka ka jira shaqada federaalka iyo annaga qaybta iyagu leeyihiin iyo qaybtan annagu leenahay laftirkeeda caqabadaha ka jira labadaa markaan isbarbar dhigno iyo financial qaabka lagu howlgalayo ma socon doona annaga xafiiska joognay gacanta ku hayna ayaa aaminsanba marka taa kuma sii fogaanaya halka ayaan ugu baxayaa waa run suuqgeynta iyo waxyaabahan marka laga hadlayo deegaankeennu qaabka suuqgeyntu nidaamka yaala ugu badnaan waxaa weeye waa nidaam sharci darra weeye xagga sharciga markaanu eegno oo xoolaheenno xuduudada waxay ka gudbaan ama ugu gudbaan qaab aan ku salaysnayn nidaamka sharciga taana waxay u baahan tahay istaraatiijiyad dhammaystiran oo looga howlgalayo hawsha qaabkii lagu soo afjari lahaa annagana qaybta koobaad aan ka nahay siyaasadda guud ee deegaankana iyadana qaybta ugu muhiimsan ay ka noqonayso sayladaha xafiiska muxuu mandate u leeyahay goobaha laga dhisana maxay mandate u leeyihiin maxaa looga talagalay xafiiska sayladda markuu dhiso ee la dhammaystiro ee lagu wareejiyo goobta laga dhisay ee loo sameeyo guddiyada looga talagalay goobahay ku taalla waxaa looga talagalay sharcigii inay ku dabaqaan maadaama dhaqaalana uu uga soo xaranayo dakhli marka ma shaqaysa haddii la dhaho maxaynan u shaqaynin maxoolihii baan la geynin oo aanan lagu xaraynin oo lagu iibinin yaay tahay inay ka howlgalaan oo shaqada ay qabsadaan waxaa weeye waan dareemi karaynaa goobahay ku taalla ayaa iskale howlaha inay ka shaqeeyaan inaan kusii fogaano maaha klinikiga reporting laguma soo dirin mana shaqeeyo jarati reportiga sagaalka clinic ee sheegayni buu kamid yahay gooni looma dhigin ee reportiga uu ku jiraa ma shaqeeyo haddii la yiraahdo waxaan u tababarnay xirfadlayaalka jooga degmada si ay ugu shaqeeyaan maadaama xafiiska uuna weli ku dhaadhicinin dad cilmigeeda leh heer deegaan laga dhaadhiciyay maadaama ayna jirin halkaa dadkii joogay baa training la siiyey si ay ugu sii howlgalaan bolteriga waa run dhismihiisa waxaa ka jiray daldaloolooyin baa ka jiray caqabadaha inay jiraanna waan ognahay laakiin sida kale wuu dhammaystiran yahay iyadana waxay dhaliilo ka jira waan saxaynaa geedaha sunta ee xoolaha daaqaan maxaa ugu qorsheen xafiisku in geedkan sunta ee xoolaha daaqaan daruuf baa keentay laftirkeedu abaarihii dhacay geedihii ay xoolaha daaqayeen ama calafka ahaa oo qalalay isla markaana geedka sunta isaga ma qalalo mar kastaba waxaa weeye waa geed ay calayntu ka dhaceen xoolahana markay dee calaf kale weeyaan way ku qaldamaanoo aad bay u cunaan marka taana waxay dhacdaa xoolaha markay goobihii ay ku dhaqnaayeen ay ka soo hayaamaan goobo kala tagaan ayna geedkana garanaynin xilliyada weeye xilliyada howlahan ay dhacaan taana dee waxay u baahan tahay mararka qaar dadka laftirkooda annagu ma nihin dadkii xoolaha raacaya jiraye waxay u baahan tahay halkaa laftirkeedu laakiin ma jirin hore ma inaynu jiri jirin daraasaad in laga bixiyo way u baahan tahay qorshe ahaanna waan u qaadan doonaa marka taa iyaduna qaabka ayaan ugu gudbayaa animal health postiyada waa mandate ay leeyihiin degmooyinka daawooyinka marka aan leenahay daawooyinka degmada annaga uma soo iibinay iyagaa soo iibsado budgetkana iyagaa iska leh annaga waxaan leenahay daawo guud oon soo iibinaa jirto halka ay dhibaatooyinka ka jiraanna aan ugu gurmano laakiin degmo kasta gobol kasta degmooyinkiisu inay iyaga soo iibsadaan laakiin waxaa dhacdo sanadkan maadaama ay abaar jirtay cudurradii xoolahana ay aad u badnaayeen degmooyinka boqolkiiba 40 weeye waxa daawooyinka soo iibsaday lama iibiyaba taana in laga howlgala aad bay u baahan tahay xafiiska sida la soo jeediyay talooyin badan oo la soo jeedinay qaataanna waa muhiim
degmooyinka waxaana loo keenayay sanadkan calaf meel fog laga keenayay baa jiray iyo qashinkan loo yaqaano furashkaaga iyo warshadaha ay isticmaalaan oo loogu dhigay deeq deegaankeena annagoo awoodna inaan soo saarano calaf intaa ka badan marka xafiiska hawsheena xoogga saara sida uu sheegay xafiiska bahwadaag badan uu leeyahay keligiina maaha waxaa keenaya wakaaladda abuurka xiriir bay leeyihin xafiisyo badan ay ku xiran yihiin marka si guud shaqooyinka taa inay dedejiyaan xagga mashaariicda waxay kala mid yihiin xafiisyada kale jiitan badan baa ka jiray inta dambe taana inay saxaan oo wixii go-aan u baahan go-aan laga qaato waa muhiim arrinta digaaga wax kasta meeshay ku habboon yihin bay ku fiican tahay inay kootaan naga noqoto waa laga fiican yahay waan ka soo aragnay markaan degmooyinka tagay degmooyin sidida siiyey raashin u isticmaalay iyo kuwo dib u yimi waan soo aragnay marka meel kasta waxa ku habboon in la geeyo ay ku habboon tahay sayladaha iyo ka shaqaysiintooda degmooyinka in xoogaha taageero iyo taakuleen badan la siinayo ay u baahan yihiin iyo gobollada xafiiska xoogaha xagga daweynta iyo tallaalka way tagaan laakiin taakuleynta kale ee hadda suu sheegay waxaa ka caawinaya sayladaha iyo xarumaha caafimaadka xoolaha shaqaynini shaqaalaha ay u baahan yihiin in xoogga saaraan waan soo jeedin lahaa si guud xafiiska dadka wax bartay ee cilmiga veterinariga bartay xafiiskan bay joogaan gobolladii iyo degmada structure ay ku tagaana ma laha marka klinikniyada hadda la bilaabay waxay ahayd fikirka ah in xirfadlayaasha gaar ahaan cilmiga veterinariga bartay in badan 30 iyo dhowr baan u maynaa xafiiska maraan joogay ka badan baa joogta xafiiska keliya marka kuwa inay hoos u dhaadhacaan oo keliyada lagu dhaadhiciyo structure loo sameeyo arrintan inay xoogga saaraan waan soo jeedin lawaad mahadsantiin kolin warbixin aada qurux badan buu noo soo jeediyey si guud waxyaaba aad u wanaagsan oo sanadkan u qabsoomay baa jira sidii lasoo sheegay ka jawaabidda abaaraha oo xafiisku isku dayay meel kasta abaari ka jirto calafka xoolaha iyo daaweyntaba inay kaalintooda ka soo bixeen weliba shaqo dheeri ay qabteen marka arrimaha aad bay ugu fiican yihiin waxyaabaha kale xafiisku ku fiican yahay isticmaalka sidoo kale resourciga ka jira hay-adaha kala duwan qaabka u isticmaaleen aad bay u fiican tahay aad bay u wanaagsan tahay wayna isku dayeen resource dheeriya inay ka helaan meelo kala gedisan marka arrimaha kolleen ka jawaabidda abaaridda wax badan bay inooga tareen waxyaabaha kale inuu xafiisku mustaqbalka si guud waxna u bedelo waxay la quman anigu xafiiskan bulshadeenu inta badan maalmo dhaweyta waxaa lagu qiyaasayay 60-40 inay tahay dadka miyiga ku nool ee reer guraaga iyo dadka magaaladu boqolkiiba 40 iyo 60 inay tahay dadka xoola dhaqataduna inuu deegaankeena ku badan yahay marka xafiiskan ahamiyadda aanu siinayno iyo waxyaabaha aanu ka sugayno inuu macnaha ku wajahnaado bulshada xoola dhaqatada in wax loo qabto waxyaabaha aan isleeyahay si guud xafiis ahaan inay isku dayaan inay wax ka bedelaan hadda imika tiradan hadday noqoto kordhinta wax soo saarka xoolaha iyo kor u qaadidda tayada wax soo saarka xoolaha tirada uu soo jeedinaya Zubeer aad bay u yartahay inkastay qorshaha xafiiska ay tahay laakiin mustaqbalka bulshadeena anagoo ka duulayna inaan isku dayno tusaale ahaan wacyigelin hadday tahay rime gacmeed hadday tahay kawsiyaasha hadday tahay maxaan ku dhahdaay dadkan kale ee u baahan awareness-ka boqolaal adu number boqolaal weeye waxay socoto marka waxay la quman markaanu eegno percentage ahaan dadkeenu maadaama aad dadka xoolo dhaqatadu ay u badan tahay waxyaabo badan oo muhiima inaanu ka qabanno waa laga maarmaan marka taasi guud kulleen waxyaabaha waa inaan mustaqbalka wax laga isku dayo in wax laga saxo mashaariicda sidoo kale xagga mashaariicda dhowr mashaariic inaan xoogga saarno wax ka bedelo hadda imika maxjarkan shabeelle ku yaala dee sanad kasta inaanu qaabkan una soo report garayno waxa ka qurux badan waxa deegaankeena maadaama muhiimna u yahay maxjarkan hadduu feelgaroobana sidoo kale meelo badan ay ku dayan karaan xitaa waxyaabahan isku daydayna meelo badan inay feelgaroobi karaan
ballan isku dayno wixii aanu ka qaban karno si aanu shaqaalaysiin lahayn meesha dowladda federaalku diyaar bay u tahay mar kaste waa isku daydaa inay wax nala qabtaan annaguna deegaan ahaan mudnaanta ugu horreysa bal ha noqoto maxjarkaas aanu uga shaqaysiin lahayn sidoo kale mashaariicda imika 7 bilood 3 bilood bay way joogtaa leeyahay afdheer wardheer ha noqoto saylada kala duwan ha noqdaan kuwaana mudnaan gaar ahaan siino xafiisku isku dayo mashaariicda la soo jeediyay ay joogta muddo kooban in sidii loo baahnaa loo dhammaystiro qaabkaana inaan loo dhammaystiro waa muhiim xafiisku sidoo kale xafiiska waraabku waxaa jira warshadooyin kala duwan u dhisay xafiiska xoolaha warshado qusayso way jirtaa xafiis kasta hadduu isku dayo inuu wax qabto weliba shaqadiisa ahayn dhibaatooyinka waanu arkaynaa hadda imika warshado fiiq waa malabkaan u malayn xafiiska xooluhu inuu assessment diyaariyo inuu warshada la wareego inuu ka shaqaysiiyaa loo baahan yahay xafiiska waraabku maybe laga yaabaa de financigii waxyaabihii loo baahnaa inuu helo qaabka hadda imika ay taalo ama ay jirta uu soo gaadhsiiyey halkan imika jijiga waad arkaysaan tan digaaga marka waxyaabo kale oo dheeriyaba inaan isku daalina maahayne bal kuwan imika jira aan soo diyaarina ee model ahaan dhowr warshadood aan isku dayna inaanu howlgelino tan digaaga tacaanaha iyo tan maxaan ku dhahdaa shinnida bal saddexda xafiisku inuu la wareego fuuli oo isku dayo inuu sidii loo baahnaa loo howlgasho way la quman tahay arrimahan calafka sidoo kale abaaraha soo laalaamaya waan arkaynaa iskaashatooyinkeenu waa run oo istaraatiiji noocaa way jirtaa laakiin maalmihii dhaweeytay abaaruhu jirtay culayskii iyo dhibtii aan kala kulannay taabay ahayd wax iskaashato oo ku imanayo oo xitaa calaf oon ka keenayna adisaabo sometimes waxaa ka qaalisan kanan iskaashatooyinka ka qaadanayno goday waan la kulannay marka bal taa nidaamka inaanu wax ka bedelo oo mustaqbalka iskaashatooyinku sidoo kale inay calafka sanadkan oo kale cabsi badan baa jirta inay abaaris imanayso ayna saameyn doonto marka arrintan calafka in wax laga qabto waa laga maarmaan sidoo kale suuqgeynta seriously inaan wax ka qaadano waa laga maarmaan waxyaabahan xoolahan baxaya meelo badan dhibto ay ka jirto wax inaanu ka bedelo waa laga maarmaan arrimaha kale sidoo kale halbeeg ahaan xafiisku u qaatay wax soo saarka xoolaha inaanu kor u qaadno caanaha hadday tahay hilibka hadday tahay I think waxyaabahana in wax laga bedelo oo kor loo qaado muhiim weeye adeegyada xarumaha caafimaadka sidii loo baahnaa uma shaqeeyaan weliba cowska nimika aan leenahay magacuun weeye inta badan sidii loo baahnaa dadkeena reer guraaga waxay u qabtaani aad bay u yartahay marka taana in wax laga bedelo oo xafiiska beeraha iyo xafiiska xoolahaba inta badan dhibta haysata waxa weeye meelaha xoolaha badan aanu leenahay dad tayelo oo wanaagsan ma joogaan balka markaa mudnaan nooca inaanu kala siino degmooyinka ugu fiifiican ee leh wax soo saarka xoolaha inaan mudnaan gaara siinoon qaabka shaqaalahooga u dabagalo xarumahoogana sidoo kale uga shaqaysiino laga maarmaan I think komantayaashii lasoo siiyeen xafiisku kwartarka ama sanadka cusub inuu qorshaha kusoo darsado sidii loo baahnaa looga jawaabo ayaan soo jeedinay استراتيجية كل إيران ما يصير شيء وحنس ليه هاي وهذه كصباح يسا discussion كان سمعنا إنه لأنك استراتيجية ده حفيز والباي إنه قال له إن نسيو جود لسوي دي رجال كاسو كله قيبهان وواحد ده بدن كيدو نقل ده حلاه والوسي السعوديون حفيز يسوي شقيني يسكت ده حلاه إنه هايوي هذا متدرب بنشوفنا ستحصلنا وحل بدن golaha kabinetku laftiisu ma xusuusto xilli strategic issues kolka xil qorsheynta la diyaarinaya waxa ay si guud qorshaha 10 sano iyo xilliga afka korka laga yiraahdo sidoo kale xafiisu binta la fariisto leeyahay bal waxa hayso keeno waxaan horta ma inuu baahan oo caqabadaha mid jiraan oo aan dooranayo marka inay aan u qaadano gashi laftigana in strategic discussionska kabinetku ay yimaadaan oo dadka expertiska technicalka inta loo yeero arrimaha su'aaluhu halka ay ku soo dhamaadaan iyagoodu hadda habqa ma soo baxayaan su'aalahan hasi socdaan way faham bay nagu kordhinaysaa sector kasta madaba aan aqoon laakiin taasi yani qiimeynteena aad u rijkadan mayso si balaaran way wixii qorshihii aan gacanta ku haynayba kuma salaysnayn istaraatiijiyada hase ahaatee soo baxay fiican tahay dareenka si guud arrimaha targetka ee laga hadlay doctor wuu kordhay for 3 to 44
data issue arrimihii dataga ee xogta aynu ka hadlaynay shalay in baa la xidhiidha yani 44%gani wuxuu salka ku sii hayaa 7 milyan baa la talaalay intaasaa lageeyo ku siisaya oo iyada laftigeedu u baahan caddayn iyo hoos in loo galo kolkaa maadaama wax isku xidhan ay yihiin saddex arruuntaa isku xidhan daatada hoose oo in la hufo xafiiska isaga ayaa garanaya qaabkii u soo ururiyey waan ku kalsoonahay in xogta badankeedu ay sax tahay ma lihiin xog kastoo meesha taalla laakiin si guud waddan ahaan xitaa jiha loo qaatay weeye in warbixinadiina aad aan isaga hubinno oo ilaa halka ugu hooseeya degmooyin qaab warbixintan soo baxday lagu ogaan karo waxan inuu jiro inay dhacdo haddii kale sidii boolyadu ahaan jirto oo kale in talaalka inta la aaso la yidhaahdo waxaa soo talaalay intaasoo kale yaa dhici karto qofka kore maba ogey hoostii laakiin ka socon karta marka arrimahaas oo kale yayna inu holaalinin aan hoos u gallo mechanism verification mechanism qaabkii lagu ogaan lahaa xogahan cidda soo daraysan ku ogaan lahaa aan ku darno si aynaan figar lamaro kore uun isugu aynan marxabaysiin taa waa isku xidhan yihiin daatada iyo coverageka ama percentageadu waa isku xidhan yihiin ta kale waa arrinta la xidhiidha activitieska aan leenahay waa la qabtay intaasaa la tababaray intaasaa la waxeeyey xafiis ahaana soo jeediyey iyo in la isku xidho outcome-ka maxaa faa'iido ka soo baxay maxaa isbedelay intaasoo qof aad tababartay intaas maxay ku kordhisay adeegii la bixinayey ama muxuu ahaayey wax soo saarkii ama productivity maxay ku kordhisay in la isku xidho taana xafiis ahaan goldogooyin ka jira mandareysan anugu macnaha yani xagga wax muuqdo oo isbedelay oo hadda xoolaheena ama daryeelkooda ama caafimaadkooda ama waxooda oo fara badan kolay warbixinaan laguma keenin marka taana in la keeno waxaa laga yaaba warbixintan ka maqan tahay in la keeno oo saasoo kale hadda loo soo dhigo maadaama intaasoo tababara la sameeyey hadday doonayeen deegaanka o dhan maaha degmooyin gaaraba ha noqoto xitaa saambila degme heblaayo oo intaasoo qof aanu ku tababarnay ama xirfadda noocaasa durbo waxaa ka bilowday in wax noocaasi ay dadku ku shaqaystaan oo kale in la soo raaciyo warbixin ahaan la soo raaciyo inay jirtaa laga yaabaa laakiin warbixin ahaan la soo raaciyo oo activity labarada aan eegayno keliya aynaan odhan way ila qumantahay si guud ahaan arrimaha mashaariicda saa ay mas-uuliyiintii ka horreeyay sheegeen baan raacsanahay functionality ka shaqaysiinta dhibaata ka jirta dhammaan sektarada weeye tantaasi la xidhiidhaa marka xafiisku hoos ha u eego inay ka go'an tahay inuu ka shaqaysiiyo inuuna ka shaqaysiinina waxay ka caddaanaysaa qorshaha hadda uu soo gudbinayo hadda qorshaha gacanta uu ku hayo siilin baa la siiyey qorshahaasay ka muuqanaysaa haddii si guudna directionka loo bixiyey waxaa weeye aan ka shaqaysiino wixii hore jihada la qaatay waa taa hadda keliya lama qaadan saddexdii sane u dambeysay waad ogtihiin ilaa intii mudan aadayna la joogay ka shaqaysiinta mashaariicdii hore ka shaqaysiinta unbaa lalahaa marka haddaan afka ka nidhaahdo ka shaqaysiinta mashaariicda kolkuu qorshuhu yimaadana wixii laga shaqaysiinayaba ayna ku jirin waxyaalo kale ay socoto waa qalad marka in si qorshaha xafiiska qorshayntuna taa inuu qaato qorshaha ay ka caddaanaysaa ka go'naanshaha in la soxo arrintaa qorshaha hadda la soo gudbinayo ay ka caddaanaysaa taa xafiisku ha qaato dhanka functionality waxaa la xidhiidha dhibaato guud oon dhaxlay oo ha qandaraasyo iyadoon feasibility study la sameynin ku habboonida haddama meelahan soo maray baa jiro oo seeladaha iyo runtii meelaha laga sameeyey si fiican baa loo sameeyey meelo badan bay jiraanoo qaar baa 20% shaqeeyo oo qaar baa maalin shaqeeyo qaar baa si fiican u shaqeeyo laakiin meelaha laga sameeyay laftigooda ma la daraaseeyey meelaha soo baa jirta gobolahan soo maray baa jira haddii la daraaseeyna baahida bulshada halkaa ku nool tii kuwaad ma tahay runtii yani meel cidla oo sideed ku taalo oo xoolo ku jirin waxba ku jirin oo laakiin ag lagu leeyahay biyo meesha waa biyo la'aana dee lacagtaas kale biyo la geliya ka habboonaan lahayd dadka agaas oo dadku bannaankayba xoolaha ku kala kaxaysan karaan macnaha adiga marka taas waa ta guuda jaawareerka naga haysata xafiisku taana qorshaha ku darsada hadda dhibaato taagan ma aha waa si guud wixii ayna bay u taalin tahay laakiin functionality-ga waxaa ku salaysan feasibility meelihii laga sameeyey meelahani ma habboon waa tii aan shalay tvdka ka hadlaynay tvdyadoo kale aan lahayn weeyaan maadaama oo ku habboonaanshihii aan la eegin oo dhaqankii deegaanka yaallay uu ahaa qandaraas waxqabad kuwa qandaraas waa dhisme maadaama gebiga saa ahaa arrin ka imanaysa way functionality arrin xafiisyadu ay ka gaabiyeen keliya ma aha taana in maskaxda lagu hayo laakiin exactly wixii taagan hadda ee functionality u baahan in la xaliyo wixii feasibility ku khaldamay in la jiheeyo oo la yidhaha feasibility khaldantay waxaa khaldantay
باشي هوري لكن ساسان أمارين أو إلى قمتاي حفيزك وحكولي تا property management تبع اللي يدي حفيزك لو قاتي وحيدي بالهوس بانو يجي نارينتا لكن أرينتا لقن كان قش بانو قادن هذا ملا أي خصيص فكر كام غناء قش اللي وقعتها فكر كام غناء وكوتشرن أو لو سكردي لكن شروع ينظامي اللي جابوا قش ما نقول دوران المستقبل تاين اللي قالوا property management تيجا واللي تهدوا اللي ويدا next time property management تيجي واسعي واكن يعني حفيزك نظامك قدراسك نظامك حي ما عاد لما أورن لكن هدي اللي يدا حفيزك قش بانو قاتمه وندي ولا يقول يا محمود اللي تا صابت اللي تو محين اللي يدا هذا accountability هالك أي تكتوي يعني تا إنسان قوة دبنا يسأو فهن سنة وإلا قمتاي بالحساس كل أرنتا إنه خصبة هذا ما شقين توصل مايو حفيزك الحديثة بروبوت ماجبة الشقاء أي نقطة مهم أرنتا سوقين يارما كل واحد لحيل يارما استراتيجية ديال حيلان عمر له كله أنا بالأهمية الكواسي النهضة حفيزة بالك شقين ما دميها يا فدرال يا كل يا حفيزة فربضنا إن مارت دخلت تحس فاصل وصل مايو سيد اللي هو شقيسين هالسويدية ما لقى شقيسين كرالفتي أركتيد كلابان باشري سودي سنة واسيدة ودمية وكراك باش اللي وسمي وهلا بس هبقى نقول ما نيجي تاسك فورس تلو سمي حفيزك هو جامينيو سوها قاطو هل يتقريو هنولي ما دوح نوجب بهنيه أينو سيد وش قيسي له هنا أرنتا أينو قادرنو صدق ساعة نصمينا أورن لها دياجا ودنيا يعرمها إن رمج عبيد كهولها كوسابسن وفكرتها شركة شركيني indigenous knowledge يعني أقوانتا أينو لنا ديجان كده كوسر واحد كوسر لسنين وبرنامج أينو إيمانية أما هيد بينو كنيسة أما دولة فدار بينو كنيسة كل كاو بيسكن نقانيسة وبروجرام بيسكن نقانيسة هل كي أيكا هيدين لفريستول ليدا ويد على أنت هذا جماعة الجيجية مشروع بلابين وكاسو كلاها ضد ما كقلي وحن حولهن productivity كلهم بالليها يا كعودي productivity كل كوري يا كعودي حولهن productivity ما هو سي علف الآن يوريجيان يبيلانتا مس جين كأيهم با أي هل تلوجه ليه كو كان لوجه ليه يوم وحي يعني و imported ideas برون كحين وهاي تا import idea وده محمى kuwa badan oo xadaarada iyo aqoonta iyo research-ga adduunka ka jira uu gaaray inuu aynan garanayn inaan soo qaadana u baahan horta laakiin hal is weydiiyo soo mashruuc uu socdo inuu iman ma hay'ad wado ama kor laga keenay inuu noqonin taa waa ila qumantahay arinta calafka oo kale sidii la sheegay maxaa exit strategy calafku inuu sida beeraha kale uu noqdo commercial wax dadku ay ka faa'iidaan oo market linkage la abuuro oo sida qofka qamadiga beeriya suuq ugeynta u sameeyo caaf intuu beerto ka beerileydii ka xoolo dhaqatayna ka uga iibsado ayaa haboon dawladdu way bilaabi kartaa practice-ka laakiin PPP barnaamijkii isku xidhka public private partnership oo kale iyo barnaamij private sector waxaan kula wareegayo oo kale in iyadoo qorshe ahaan direction loo hayso way fiican tahay sababta lacagta ka inaga galaysa meel kale loo adeegsan karaa maadaama commercially viable yahay calafku commercial waa viable waa wax private sector uu ka shaqeyn karo weey taana in la eego way la qumatay arrimaha ugu dambeeya tan managementiga la soo qaaday hadda xafiisku wax dhibaato ka muuqato anaguna xogo kale oo tan ka duwan ma hayno laakiin si loo ogaado laakiin xafiisyada ayayna u qaadan marka la yiraahdo xafiisku ha hadlo xafiiska hadli waaye macnaheedu inay tahay dhibaato kama jirto yaan loo qaadan yani muxuu hadli waaye ما internal democracy aan fiicnayn ma kala cabsi baa jirta ma wuxuu ka baqayaa qofku hadhow inay ku soo noqdaan waxaas in la isweydiin karo hogaamintu isweydiin karta laftigeeda hal loogaad macnaha axmed xafiid kuma inuu u qaadan inaan dhibaato jirin ka aamusay inuu u qaadan in wax haliyay yani oo kale oo waxa halka loo imanayaa inaan doodno oo wax saxno weeyaan wax kale ma jirto laakiin xafiiskana wax dhibo hadda is haysi iyo wax noocaas si guud kuma ogin waxaan ku darayaa financial management-ga 240 isticmaalka xafiiska tiri taasaa u baahnayd in la yar faahfaahiyo isticmaalka xafiiska oo waad samaysay kolkaad activity-ga sheegaysa way muuqatay oo waxaad lahayd inta calaf baan siiyey inta tababar ku qabtay inta laakiin qaabka in loo soo dhigo halkaas macnaha waxaa laga eegayaa efficiency-ga lacagta xaggee naga gashay wax waaree naga gashay ma software naga gashay maadaama laga garan lahaa waa xagga data presentation-ka xagga xogta ma xogtu way muuqataa taana inaad mustaqbalka aad hagaajiso waan rajeyn waa mahadsantihiin